marwadeeda qaaliga in aad u jeclahay maanta ay qalinjabinayso farxaddayda lama soo koobi karo. Marwada waxaan leeyahay iyadoo 7 isha qalan ayay imtixaanka gashay, imtixaankii finalkii, yacnii waxaad ka dareemaysaa halka juhdiga iyo dadaalka qofku hadduu ka go'an yahay inuu ka midho dhalin karo. Waxaan ahay Yasmin Ismaaciil Cilmi oo dhigata Elo University kuliyadda Project Management Science. Waxaan ka qalinjabiyey digriiga, maanta ayay qalinjabinteedu ahayd. Waxaan ahaa ardayad muddadii ay imtixaankii finalka ku jirtay, imtixaankii finalka u soo dhawaa dhashay oo lagu qalay. Marka caqabad qalinkaas igama hor istaagin inaan imtixaankaygii hamigeyga ka rumeeyo. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu fudaydiyey oo muxuu ahaa inuu igu guuleeyey imtixaankaygii finalkii. Marka waxaan leeyahay hooyonimadu caqabo maaha, ka hor istaagaysa hamigaaga iyo hadafka aad nolosha ka leedahay. Asalaamu calaykum. Ismaaciil Cilmi ahna Yasmin aabaheed, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inatadii oo umula, inatadii oo qalin gashay oo maanta haddana imtixaankii tiyo ilmihiina dhinac ka jaqsiinaysa oo dhinacna ku cararsa imtixaankii oo labadiiba is saaran yihiin. Maanta ku guulaysatay inay qalin jabiso oo hamigeeda halkaa gaarsiiyey, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Da'yari iyo imtixaan iyo umul qalliin intiiba is wada darsatay, intiiba haddana ka gudubtay. Waa maasha allah, ma leeyahay ilaahay barakeeyo, ilaahay u sii siyaadiyo. Waxaana leeyahay da'yarta kalena ee ku dayda sidaa Yasmin oo kale ayaan leeyahay. MMTV-na aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waraysiga naga qaaday, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Dhammaan jaamacadda Eelane waan u hambalyeynayaa, sida fiican ay u soo daadihisay, sida fiican ay ula hawlgashay umusha iyo waxqabadkeegii iyo muxuu ahaa dadaalkii la soo dadaashay iyo dadaalkii annagu aan galay waalid ahaan iyo odageygii oo isna ag taagan oo inakaygiiya oon isna u hambalyeynayo maadaama intaa u samirsanaa, maadaama intaa la socday. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dalo intii la soo dadaashay iyo intii la soo hawlgashay. Waa farxaddii qalinjabinta jaamacadda Eelo oo arday 300 ay ka qalinjabinayso, waa farxad kale oo aniga ii gaara oo marwadeyda qaaliga aad u jeclahay maanta ay qalinjabinayso. Farxaddayda lama soo koobi karo. Marwada waxaan leeyahay iyadoo 7 isha qalan ayay imtixaanka gashay, imtixaankii finalkii, yacnii waxaad ka dareemaysaa halka juhdiga iyo dadaalka qofku hadduu ka go'an yahay inuu ka midho dhalin karo, heerkuu dooniba ha taagnaado. Hooyadnimaduna caqabad maaha, horumarka noloshuna mar walba wuxuu u baahan yahay qofku inuu dadaal badan sameeyo. Yasmin Ismaaciil Cilmi, marwadeyda qaaliga aan aad u jeclahay, 7 isha iyadoo qalan oo inankayga maahir lagu qalay ayay imtixaan gashay, wayna ku guulaysatay. Maantana qalinjabintii bay taagan tahay, intaa iyay ka badan dadaalkeeda iyo kartideeda way ku jirtaa. Aad baan kuugu hambalyeynayaa, aan kugu faraxsannahay, ku garab taagannahay mar walba. Guulaha badan baan kuu rajaynayaa insha allah. Aad baad mahadsantihiin MMTV iyo Cishqi, aad baan idiin salaamayaa. Sida wanaagsanaed bulshada ugu shaqaynaysaan.